مجالد الله سبحانه وتعالى حرونتا جبل كسول وحمانتا لقوقب تي مناسبة لجودة فورة يي كوميشن كديوان جرينتا عض بحياش السماري لأن كسول لقوقب تي هنتا العسورة مجالد الله سبحانه وتعالى وحنا قصة غيب جلي صدق الحسب قرن مسؤولين متل يا قدميها جبل كسول عبد كريم آدم حاتيري ما يروح عنك دقمة الله سبحانه وتعالى وقال وايل بشدة قيبه ذاك الدوان يقول بشدة كل دقن مجرد الله سبحانه ده حرمت قبل كسول وجب باقي إن قاتان كارك استوان جلنتا سيء عضيا ما ننتا الدورة شدة ما أنت رنتي وحكرة ليش وقما إن أنا من آن هين إن إنه ده فرع دي بفرشتا ديوان جلنتا دلك كذا عيسائي منك سديد يلا تكبيش سديد يلا تكبيش أو كوب يعني بريمو يساتن به أيك بلامن دونتا دكما الله سبحانه أو عاصمان دكول كسر سديد يا طبعا قوود أيه دت إسكت ديوان جلين دوران كارك أنا كقالن دوران إن شاء الله دكما ده حد دونه كله أيك قالن دوران شن قوود دكما ده تلاه حكره شن قوود دكما ده عينه من شن قوود قبل كسر صدون يصدق قوود أيه ديوان جلين تا بياش اسمه لاندي بلوغا فري شركا ديوان جلين تا kada ay saadamaan jumhuuriyadda Soomaaliland oo loogu diyaar garoobay doorashooyin ka soo socda inta kadib waxaan dhihi lahaa maanta warka halkan yaala uu kooban yahay waxaanu haysanaa walaalayaal fursadii aynu ku dooran lahayn barito hoggaamiyaha aynu jecel lahay waxay ku soo saamantay inaan siyaasadeed wax siyaasadeed iyo wax tartan aanu oolin wax wada maanta kala fiixanayaan jiray وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يحصل عليه هو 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 أن وحي المسؤولة الدار من أفضل ما ماشي فريت وكاكاو إنو دالكا كلي رجليو مديال إيه مدوين با إنو قاتو كاركا وآيو كارك ووحي عينو كنت قالو إنو هبكا وكنت قالو مسلمان لان وكاركا يعودكا مهيمة إن دادوينين قبل كالصول إنتي تانقادي يا إنتي عنوريو قادن يا إنتي وكلومي iyo intii goobaha bedelaysa sidii la idin sheegayba inaynu dhamaan isdiiwaan gelinno xoogana saaro waa dhamaan taasi waa taa diiwaan gelinta ee kaara qaadashada iska daa annaga dadka iska daayo duuniyada yada qaadanas aan idin leenahay reer soolow min degmo min tuulo min gobol iyo wixii aynu isku tala iyo isku xaajanahay nin walba cidda uu wakiilka ka yahay maanta waxa la rabaa inaan dadkeena raan warqaata ka hadaan nahay cod bixiyasha gobolka sool waxaanu ku baraarugsanahay diiwaan gelinta ka dhacaysa gobolka sool waxaanu maleynayaa inaanu si fiican maanta isu diiwaan gelinay hadayna kaarka qaadan maanta hiilina ka baahay maanta hiilina ka baahayeen maanta nu waxtari karaa maanta nu soo saari karaa maanta nu waxna diidi karaa waxna qaadan karaa أروي واتانس أنت واحد رأينا يا أنا هالي مالي بيحيل شوك تاي ما أنت عد كاغا يوسم باغن كاد ربتنا كسو صار كاد ربنا كوري وحنو ملينا يا ميشاني وماسيج لسودي ريو بريتا إنو كغمد نغن دونا بلوشادة وحكولا قيبسان دونا عد كي ناسي aynu ugu hiilin doono cid walba heel u baahan inaguna aynu ku yeeshan doono muhiim buu inoo yahay qof kasta oo gobolka soola min degmo min tuulo min gobol in aynu qaadano kaarka dhammaanteen si wadajir ah mid waxaan leeyahay dadweynaha gobolka sool oo waxaan leeyahay aan isdiiwaan gelinno si aynu codkeena ciddeenu doonaynana ugula soo baxno cidda aynu diidaynana ugu ridno nukliyeerka iyo hubka maanta la haysta waa codka marka adigu intaad maqaaxiyaha fadhii lahayd qaado kaadhka anfaca wax badan annagu amniga ayaanu qusayaa waxaanu mar walba aan meel aanu madal shan oo kale aanu nimaadnana
dadweynaha reer laascaanood aan ku codsanaa inay amniga iyo nabadgelyada gacan ciidamada booliska ka siiyaan qodobmeesha ku jira dadka isdiiwaangelinaya waa sidaa loo sheegay oo waxa weyn diiwaangelintu meelaha badankeeda 15 cishay ka soconaysaa marka 15 cishay in laga faa'iideysto meelaha magaalooyinka waaweyn iyo meelaha fogfog ee xuduudaha kalena waxay ka soconaysaa 30 cisho taasi waa taa dadka isdiiwaangelinaya waxa weyn dhammaan ciddii aan horey isu diiwaangelin way isdiiwaangelinayaan qof kastaan horey isu diiwaangelin waxa kaloo isdiiwaangelinaya dadkii qaangaaray diiwaangelintii hore intii ka sokeysay dadkii qaangaarayna way isdiiwaangelinayaan waxa isdiiwaangelinaya oo kale qofkii isdiiwaangeliyey laba goor wax ka badan oo kaarkii ka gubtay qofkaasina isaguna jaanis baan u siinay inuu mar labaad inuu ku ceshado oo kaarkii halkaa looga soxo waa qofkii ku ceshaday ee kaarkii ka gubtay waxa isaguna isdiiwaangeliyey ciddii shahaadooyin haysatay ee aan kaar la siin laakiin markuu isdiiwaangeliyey shahaado la siiyey qofkaasina imaka waxaa jaanis loo siiyey inuu isna dub isu diiwaangeliyey qodobka kala raacinaya waxa weeye taa ka sii muhiimsani markii diiwaangelintu dhacdo kaar qaybintii baa ku xigta kaar qaybintaasi 15 cishay soconaysaa iyadu marka macno samayn mayso intaynu isdiiwaangelinay inaynan kaarkiina qaadan macno samayn mayso waa inaynu hubinaa qof kastoo isdiiwaangeliyey 15 cishay kale ku xigana inuu kaarkiisi doonto goobtu iska diiwaangeliyey uu ka qaato aynu isu dul qaadanno komishinkeennana aynu ixtiraamno muhiimadda taallaa waxa weeyaane ugu adag war sidee kaarka loo qaadanayaa barasho noqoto hadday caafimaad noqoto haddii wax kasta oo horumarina dee waxaa la eegayaa deegaankaa faraha la isdiiwaangeliyey caddeeyey iscaddeeyey ayaa la arkaa laakiin kani hadduu maantoo dhan yidhaahdo waan badana dee cidima arkayso diiwaangelinta waa lagu kala baxayaa talabaadna deegaan kasta wuxuu kula soo baxayaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka muhiimadda marka la isku duuduubo waxay tahay in kaarka la qaato cabdirsaac xuseen khaliif cabdirsaac curo atalfishinka caalamiga san t v magaalada laascaanood ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed